waxaad ogeyd habeenkii xalay in musharax madaxweyne cabdiraxmaan cirre uu maray qaybo ka mid a magaalada hargeysa, maqaaxidii uu tegey mulkiilaheedii waa la xidhay. saad u aragtaa xadhigga goobtaas ganacsi uu tegey musharax? arrin qalada weeye, waa arrimaha uun cunfiga samaynaya ee wax weeye iska horkeenaya bulshadeena reer Soomaaliland. In la xidho nin maqaaxidiisa la tegey ama hebel baa maray, in bahal baa maray horta laga dhigaa xukuumadda iyo fulintaba, arrintaa waynu ku cambaaraynaynaa. saxafiinta la xidhxidhaya iyaduna ma aha sax. saxaafaddu waxa weeye war bay gudbisaa. haddii cidi ka soo dacwooto oo cid ay ku gafaan, xaq bay ciddaasi u leedahay in xeerarkii iyo nidaamkii aynu lahayn iyo garsoorkii aynu lahayn in la mariyo bay xaq loo leeyahay. laakiin in muwaadinka iyadoon dembiga lagu caddaynin ama faldembiyeedka u galay aan lagu caddaynin oo eeddiisa aan maxkamad la geynin in la xidho oo bannaanada laga qabsadaa, arrintaasi waxaynu leenahay waa mid shuruucda iyo qaanuunka seegsan gefna ah. aad iyo aad baynu taa u cambaaranaynaa. waxaanaynu leenahay muwaadinka xorriyaddiisa ha loo celiyo. in muwaadin kale oo weliba madax xisbiya oo madaxdii xibuu maray muwaadinkii maqaaxida lahaa loo xidha, waa arrin gafa baynu leenahay. sida si la mid a saxaafadda in la xidha iyo in la xukuma iyadana waxaanu leenahay waa arrin gafa, waanaynu cambaaranayna. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.